halkani waa Tar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeena wax weydiin oo gal ka sheegne qodobada wariye waxa aan idinkaynu arreedad waxa ugu dooroon xaalka Itoobiya oo circiraad maraya iyo saacinadii talaxgabka ah oo loo qeyshaday boqol qof oo laysu la geliyay dalka Siiraliyo talo maxaa laysaga soo dhigay guddida fulinta ee kulmiye oo shir degdeg ah isugu timi iyo Xasan Gaafaadhi oo foodgelin saddex magaalo oo ku jaalla Carreedeg oo la sheegay inay noqon doonaan gelgel iyo guryo baay midowga Afrika oo ka jawaabay ni Soomaaliya u qortay persona non grata wadaaddii lagu soo fanaasiyay Burco oo badda ku dalay bugaag yaalay jaamacadda Togdheer sagaal jabhadood oo u midoobay xukuumadda Itoobiya iyo Sacuudiga oo dadkiisa uga wabiyay inay sii joogaan Addis Ababa wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan idaahaynaa ku soo dhawaada barnaamijkeena xaalka dalka Itoobiya ayaa humbaaleynaya sursuur iyo surimo oodan iyada oo la sheegayo inay mooradeedu saaloonayn falaagada Tigre ayaa lagu soo waramayaa inay weli u soo faaganayaan dhankan iyo ceelka Addis Ababa iyadoo la sheegayo inay u shintirinayaan ballan uu Mareykanka u qabtay oo ahayd in Abiy Axmed laga duraanto inuu xilka wambarka iyo weliba talada dalka saqad la'aan ku weydaarto inta qaboonada ah waxay shalay TPLF ku biyashubay sidoo kale kuna biiray ku dhowaad sagaal urur oo duurgaleena kuwaasoo xataa Soomaali ka mid tahay waxaa la sheegay inaanay tamar iyo itaal badan haynin qolyahan ku biiray balse ay arkeen dhanka fooruhu dhacayo ergeygii Mareykanku soo dirsaday ayaa lagu waramayaa inuu weli falkinayo qorshihii uu maaganaay ahaa in TPLF si aan deero deero u hirdiyeen ku soo gasho meeshii ay guyaal badan ka hor ka ceelahayn jirtay dhinaciisa kurayga Abiy Axmed ayaa barqadii saaka qoraal uu ku soo faygaray mareegaha uu ka soo dhurmo wuxuu ku sheegay in dadka Itoobiya u hub qaataan sidii loo daba qabateyn lahaa dalka Itoobiya oo hadda qaldhabaya wuxuu sidoo kale Abiy Axmed sheegay in darkii jeer hore la jaalahaa ay dhabarka ka wareebeen oo dabeeb dabayshu hawleedahay ay ku banaayeen qolyahan intay cirka geeyeen misana dhulka uga beeray Abiy Axmed ayuu sheegay inay yihiin duulka reer galbeed ee TPLF sida bareerka ah u garab taagan waxaa kale oo taliska Itoobiya maalinkii shalay u qeyshadeen saacinadii talaxgabay ee shaqadaba waa hore ka huleelay kuwaasoo laga dalbaday inay dib u soo qaataan dabkoodii iyo garaadadii ay lahaayeen si ay uga garab iyo gaashaan siiyaan gaasdhigoolayaasha harkooda hubsan waayey waxaa la sheegay in xaalka Abiy Axmed uu marayo bari dhexe iyo meel eeday warku wuxuu sidoo kale sheegayaa inuu dalka ka raray oo kala baxay afadiisii iyo gurboodkii uu dhalay waxaa kale oo la sheegayaa inuu naf iyo miciin biday niman curaafaysta iyo weliba dhowr faaliya uu ka codsaday inay bilaayo xijaab iyo xirsi xil uga sameeyaan kuwa soo kubaynaya sidoo kale waxaa la sheegay inay fooxiyayaasha fal iyo weliba foox badan shideen iyagoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu laab qaboojiyey inuu isagu dhowaan libin ku geeraari doono taas oo isagana laga soo sheegay inuu dhab u qaatay kadib markii uu isla maanta isla soo galoobay in Itoobiya loo maqan yahay iyaduna xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dadka ku amartay inay bilaabaan isu soo bax ay isugu soo xoomayaan dhammaanba gobollada degmooyinka iyo tuulooyinka ciidda Soomaali Galbeed dadka maanta isu yimi ayaa ku dhawaaqayay hadallo ay ku diidan yihiin inay talada dalka la wareegto falaagada TPLF oo kulaalaysa magaalada Addis Ababa deegaamada Dhagaxbuur Jigjiga Qabri Dahare Qoraxay Shiniile Fiiq Donnod Gaashaamo Walwaal Wajaale Awbare Faafan Diri Dhaba iyo Herer ayaa la sheegayaa in qaarna maanta laysugu soo baxay qaar kalena berri loo ballansan yahay Soomaalida ayaa wada mudaharaado ka dhana jabada duurka ku raamaysa dadee Digree xilli la ogyahay inay ciidamadeedii kala soo baxday furinta hore ee ay kaga jireen difaaca dagaga soo horjeedo in TPLF ay dalka intiisa kale ku soo daqaqato lama oga ujeedka ay uga dan leeyihiin banaanbaxani xilli sidoo kale aanay diidi karin awaamiirta ka imaan doonta hadba ciddii talada Itoobiya qabata iyaguna garab aanay ku jirin kana mid ahayn jabhadii heeryada iyo haamaha dhigta ee ONUSCEF ayaa magaalada Washington kaga dhawaaqay inay la midoobeen gaar ayaa cunta Tigre ee dagaalka kula jira xukuumadda Abiy Axmed kuwaasoo sheegay inay guushii soo dhawaatay loona baahan yahay in la iska kiciyo xisbiga barwaaqo isbahaysi sagaal urur ka kooban oo lagaga soo horjeedo dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa shalay lagaga dhawaaqay dalka Mareykanka Maxamuud Ugaas Maxamed oo ka socda xisbiga xoreynta Soomaali Galbeed afka qalaadna lagu dhaho Somali State Resistance
oo kamid ah isbahaysiga ayaa wakaaladda wararka maacuudisa ee Reuters u dibin jaaqay wuxuuna yiri talaabada xigta waxay noqon doontaa inaan is abaabulo oo aan guud ahaan dawladda jirta xoog ama wada hadal ku burburino afkana ciidda u darno. Dhowaan ayay ahayd markii ay midoobeen jabhadaha oromada ee OLA iyo weliba TPLF balse waxaa la sheegayaa in khilaaf farli soo kala dhexgalay kadib kolkii ay duulka orome la yidhi dalbadeen inaanay ogolaan doonin in lagu guuro oo ay TPLF rarato sidii dhacday gugii 1999. waxay sheegeen oromadu inay rabaan heshiis qoran oo saan wax lagu sii kala xariiqdo si aan hadhow looga geesiyo gafuurin talada dalka maadaama ay ku sheegeen inaan laysku hallayn karin gabraalatada TPLF. wararku waxay sheegayaan in arrintaasi laga gaadhay safgarad buuxa oo heshiis dhawaada lagu kala joogtay. docda kale waran aan lahayn kasiinadooda dhabta ah iyo rushadooda ayaa bitiyey nafadii u dhaxday ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo abaydin dhowraha oo ay wadato diyaarada qooniyaha loogula cararay dal ku yaala qaaradda Yurub lana dhahay Sweden. warar kale iyaguna ilaa xalay kasoo jirfanaya magaalada Addis Ababa ayaa biniixiyeen madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar laga saaray booraanda waco uu ka jiiq lahaa kadib markii uu bukooday waxaana loo walwaalay dhakhtar ama fireeye ku yaala magaalada Addis Ababa. warku wuxuu intaa ku darayaa in laga jiitay cusbitaalka ilaa haddana aan la ogeyn meel lagula ayooday iyada oo qaar isla dhexmarayaan in TPLF ay la baxday balse taasi lama hubo. ugu dambeyn daawadee codad qarsoodi ah oo laga duubay ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa sheegaya in Maraykanku ka durraantay inuu wambarka isaga dego si loo badbaadiyo dalka Ethiopia. waxaa la xaqiijiyay inuu ka dhagaadeegay isla jeerkaasna uu ku adkaystay inuu dagaal qadhaadh oo laysku muduurmo uu la galo TPLF. arrintaasi waxay soo waldaamisay in mareegaha iyo goga margoogta ee uu dambaabo sida kobta Facebook iyo Twitterka laga joojiyo muddana laga hakiyo iyada oo sidoo kalena laga saaray qoraallo uu dagaal ku baaqayo waxaana la sheegay in arrintani ka timi xagga Maraykanka. abiy axmed ayaa laga soo sheegay inuu Ethiopia ka qaato dhashiisa isaguna uu doonayo in meydkiisa uun laga qaado. ila wadi jirayba waxaa la saadaalinayaa in reer galbeedku ay dhabarka taabtaan TPLF iyo jabhada oromada ee OLA si ay ugu dhaqaaqaan Addis Ababa. dhinaca kale xukuumadda dalka Sacuudiga ayaa iyaduna ahaanta gadaankeeda soo saartay inay wadnaha farta kaga hayso dad iyo duunyo wixii ka yaalay dalka Ethiopia oo xaalkiisa iminka isugu baxay wax walbaalay. riyaad ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dadkeedu meesha isaga soo huleelaan intaan la gurya dhigin. waabta dooyaqaad ee Sacuudigu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay inay uga digayso dadkeedu inay sii weecaansadaan halkaasi. docda kale dergada ay huluushaan qolyaha sheegta jimciyadda guud ee dadyowga isu tegay ayaa laga soo saaray warqad hadallo dhowr ah lagu soo gesangeeray. waxay sheegeen qaramada midoobay in loo baahan yahay sidii labada col ee ku dagaalamaya dalka Ethiopia u dhigi lahaayeen birta iyo baaruudda ay la haliilayaan. waxay sheegeen in aanay dani ugu jirin iyaga dalka Ethiopia oo noqda sida ay maanta tahay Soomaaliya balse ay ka xigaan inay fadhiga ka kacaan oo guntiga dhiisha isaga dhigaan. isaguna ra-iisul wasaaraha Britain oo ka hadlayay isuqoorlaabka ama kulanka lagu lafagurayo doorsoonka gibilka hawada iyo diqowga cimilada ayaa dhayda ka cadeeyey masiibo ku soo wajahan dhowr magaalo oo ku yaala careedeg. wuxuu sheegay in haddii 4 digrii oo ay kulayl ahay ku kordhaan ama ku saa'idaan gibilka hawada careedeg in la waayi doono oo ay dhisinka hoose geli doonaan magaalooyinka kale ah Iskandariya oo ku taala dalka Masar, magaalada Shanghai oo iyana ku taala Danbari Shiinaha iyo weliba magaalada Miami oo Mareykanku dambaabo. Boris Johnson ayaa si kadisa uga sheegay arrintani oo noqotay afkala qaad kulan markiisii horeba iska ahaa bahal higlo waxna isuma sheegto af qarmuuna lama kala tagto. wuxuu sheegay inaanay waxba ka caanoobin shirarka isagoo intaa ku daray in care edeg ay ka taagan tahay guuldarro iyo gacmo madow dhammaan wax dadaalo lagu sheegay oo la soo waday toban go'o cala xaaliya. wuxuu sheegay in haddiiba uu fashilmo shirka iyo wadaxaajoodka Glasgow in xaalku ka sii dari doono oo ay dhowaan talo faraha ka hadli doonto. wuxuu sheegay in masiibo ay dadku ku samaysteen gacantooda ay halaagi doonto iyaga oo maraya jirabkeeda ama imtixaankeeda waa sidoo hadalka u dhigay. wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hadalkiisa raabaqaadaya in haddii loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda dhaqaaq degdeg ah taasoo ay bulka u tuurayaan buu yidhi dowladaha horumaray. wuxuu sheegay in si dunida loo sii joogo ay lagama maarmaan tahay in la joojiyo baabuurta ku shaqeysa shidaalka intaan la gaarin guga 2030. wuxuu sheegay inay taasi waxoogay ka tari doonto inuu yaraado qiiqa samada u baxaya ee hawada wasaqeeyay. si kastaba ha ahaatee shirkani waxaan ka soo xaadirin dowladda labaad ee gibilka hawadu kula soo kalahda subax kasta wasaqda iyo diqowga qiiqa iyo weliba dalka shanaad oo isna Ruushka. ku dhowaad iyaguna 100 qof oo madax madow ayaa laysula geliyey kuwaasoo loo joogay gamaadooda dalku yaala qaaradda Afrika.
dadkan ayaa ku qulbaxay sidoo kale la isaga soo dhigay kadib kolka ay qaraxday booyad la dunduulaynaysay haama ay ka dhansan yihiin baasiin iyo shidaal qaraxani oo maalintii shalay ka dhacay dalka ku yaala galbeedka afrika ee la dhaho Sierra Leone ayaa la sheegay inay timi kadib kolkii ay sirdiyeen booyadan baabuur kale oo isna jarayay jid weyn oo lagu gasangeeray daamur kuna yaala duleedka caasimadda dalkaasi wararka halkaasi ka soo deexanaya waxay sheegayaan inay sidii qaraf maad la geliyey dab iyo holac weyni isula oogsadeen wixii aagaasi ka dhowaa waxaa shuf beelay waabo bayluuli cabuudho dergado iyo dhismayaal halkaa ku yaalay oo ay xataa dad nool nool meesha ku huruushoobeen qiiqa ayaa isqabsaday oo gaadhay magaalada Freetown ee dalka Sierra Leone warku wuxuu intaa ku darayaa in dadka moofooba iyo reeraha rigmuda ay sii kordhayaan tiyo dhaawaca jalaada la kala guri la'yahay xukuumadda dalka Sierra Leone ayaa sheegtay inay xoogga saarayso siday wax uga qaban lahayd ulana tacaali lahayd duunjo ha joogtee dad wixii dubku murxay shilkani wuxuu noqonayaa kii ugu darnaa ee jaadkiisu waayahan dambe uu ka dhaco dalkaasi xilli la og yahay in masuubiyinka noocan oo kale ah ay ku soo badanaya qaaradda afrika wadayaasha booyadaha haamaha la hadaafa ayaa la sheegayaa inay samada ku faruuxidhan yihiin kolka ay eryanayaan dhoomaha sida dareeraha halis badan si kastaba ha ahaatee waxaa la sheegayaa in markii la arkaba darawaliinta laga duraanto ama laga waaniyo in ay si nabadgelya lagu loodhay u hangagaariyaan si aanay u garaafan nafahooda ama mood iyo nool wararka iyaguna ka imanaya ceelka burca ayaa sheegayaan gebi ahaanba la fanashay dhammaan wixii buugta lay dargadda jaamacadda magaaladaasi waraaqaha iyo akhrisdigaalka waa buuge ee lagu daray xashiishka ayaa la sheegay inay ka mid yihiin kuwa lagu soo qoray afka qalaad gaar ahaana waxaa la bartilmaameysaday afka ingiriisida waxaa la sheegay inay falkan la soo gala joogsadeen sida sawirada ka muuqata dhowr wadaad oo wax ka xarxariiqa waabaha iyo cabuuraha ay ka kooban tahay jaamacaddani kaga daran wadaadadani ayaa la sheegay inay kala reebeen afafka qalaad iyaga oo aan qubin sidoo kalena kala hufay oo kala haadiyey kadib markii ay bugaagta ay ku qoran afafka carabiga ay daayeen oo aanay taaban dadka oo ka hadlaya arrintan ayaa sheegay inaanay habboonayn in la daadiyo bugaag cilmi iyo aqoon laga kororsan karo oo dadka faa'iido u ah afka ay doonaan ha ku qornaadeene waxay sheegeen in haddii taa laga maarmi waayey ay habboonayd in loo gediyo afka soomaaliga ama la turjumo ama weliba dhammaan layswada raaciyo afafka qaraad oo la qobo marka laga reebo buugta diiniga ah ee jaamacadda yaalla arrintani kamay hadlin maamulka gobolka togdheer iyo kan degmada burco iyada oo aan la ogeyn cidda ka dambaysa iyo meesha laga soo maamuday falkan foosha xun dadka ayaa u sibir saaray arrintani inay la yimaadeen wadaaddo surwaalgaaba oo lagu soo fanaasiyo ceelka burco kuwaasoo dheg keliya wax ka maqla sidoo kalena la haliilaya seefta iyo waran dhinaca soomaaliya ku-xigeenka danjiraha u jooga muqdisho ururka midowda afrika ayaa ka jawaabay go-aan ay maalin horteed xukuumadda soomaaliya uga caydhisay dalka mulongo oo udub dhexaad ka qabsaday sidii afo la furay oo gurigiisa ka hor dhaqaaqi weyday ayaa ka towtowsiyey hadallo calaacaliyo u badnaa wiirtow wuxuu sheegay inaanu garanayn sidoo kalena aanu haba yaraatee dooc iyo dareen midna ka haynin waxa la ysaga soo dhigay isaga wuxuu sheegay inaanu ogey meesha sartu ka qurantay kadib markii loo isticmaalay kelmadda deebin oo afka talyaaniga lagu dhaho persona non grata wuxuu sheegay inaanay xumayn in dalka layga saaro balse kelmadda ama dhawaaqa hadalka ayaan garan waayey taasoo uu ku sheegay inay wax u dhimayso dal kale ama meelo kale oo uu shaqo ka qabto wuxuu sheegay inaanu garanayn waxa nacaybka intan leeg iyo cadaawaddan loogu qaaday wuxuuna yidhi erayada lagu adeegsaday qoraalka diblomaasiya ee soomaaliya soo xarxariiqday waxaa ku jira weedho aanan faahfaahintooda iyo macnahooda midna garanay ma aqaano ujeed laga lahaa in sidan layla hadlo ama la qaato go-aanka intan leeg fikir iyo weliba aragtina kama haysto buu yidhi waxaanan doonayaa in runta lay bayaamiyo waayo ma aha buu yidhi xukuumadda madaxweyne farmaajo ay igu caydhiso hadallo ku tiri kuteena ayuu ku calacalay David Mulongo oo weli ku sugan xangaalada xamar sidoo kalena aan dalkaba ka bixin tiyo aan la ogeyn meeluu ka idaad haysto magaalada hargeysa isaguna ismaaciil cabdi xirsi oo loo garan og yahay caga yare kana mid ahaa golihii deegaanka ee magaalada hargeysa ayaa maanta maruu hadlayay wuxuu u dibinjaaqay qolyaha wararka dabsada wuxuu sheegay inay soo baxayso fudaydkii lagu yaqaanay ooshiisa bariga burco balse ay hadda ku darsadeen calaacal iyo inay meelaha la tuban yihiin waa siduu hadalka u dhigay wuxuu sheegay in beeshiisa lagu naanayso abaala-aan balse ay taa beeneeyeen markay muuse biixi doorteen wuxuu sheegay madaxweyne biixi markuu dhacay siilaanyo inuu la dhacay isla jeerkaasna aanu ka bixin isaga iyo taageerayaashiisi u watayba wuxuu sheegay inay mar labaad u codeeyeen siilaanyo oo ay soo saareen kursiga dalka ugu sarreeyana ay geeyeen iyada oo lalahaa ma geydaan kursiga ama siilaanyo naga soo beddela wuxuu sheegay in muuse biixi iyo beesha uu taxdhiga ay habboon tahay inaynu mar kale soo saarno ama ha dhacaan ama ha soo baxaane dhinaca kale wuxuu sheegay inaanay sinaba u dhici karin in maxamed kaahin
أحمد لبربر إريو در آن إرباد دونو قرين دالك أيا دالك واع وحوشيغين رقي درقاي مقعها برچعلا كل لبهيدي داي حولها ومدو أي مر لباد لدوبها الكيرا أفرد دلين يان وآن لا أقبالي كرين وحوشيغين محمد كاهين مقعها برچعلا وحلقو يلمو يان ولقي بولد يعانتين كعونين وحوشيغين أفردنكو لها قردامين يي أعابي ينعدير للد بس عضي محمد كاهين برسيه ومان تسوق لك الكيسي ما داما وديري كري يلافق لبحي ugu dambeyntii daawada gudida fulinta ee xisbiga haya talada Soomaaliland ee kulmiye ayaa maanta kulan degdeg ah oo aan la sii shaacin ku yeeshay waabta ay ku leeyeen Hargeysa xubnaha ayaa dhankoob iyo 3 qof 82 iyo 3 haweena waxaana lagu faanbiyay habsami socodka hawlaha xisbiga iyo dadagelinta shirka xisbiga kulmiye isoo qorlaabkan waxa gudoominayay xubnuhu ku daba fayleen gudoomiye ka xigeenka koowaad ee kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed waxaana goobjoog ka ku xigeenka labaad ee kulmiye axmed abdullahi wasiirka ganacsiga maxamuud xasan saad saajin oo loo wado madaxweyne ku xigeen duqii hore ee Hargeysa Cabdiraxmaan Sabte afayaanka xisbiga kulmiye Cabdinaasir Buuni iyo waliba xogayaa xisbigaasi kulankani ayaa ku soo beegmaya xilli loo laadagay gudoomiyaha kulmiye ku dhaxmaraya wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin iyo wasiirka caafimaadka xasan gaafaadhi oo isku beel ka soo jeeda waxaan isagu shirka ka soo qayb gelin meeshana ka maqnaa xasan gaafaadhi oo aan ku jirin gudida fulinta xisbiga kulmiye wasiir gaafaadhi ayaa dhowrkii caana maalay u dambeeyay wuxuu ka shaqeynayay in degmooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliland gaar ahaan deegaamada ay hooshiisa dugto laga taageero iyadoo la sheegayo inuu mudan yahay gudoomiyaha xisbiga kulmiye loo dhiibo taasi oo dhinaca kalena aanu wasiirka arrimaha guduhu oo uu doonayo inuu gurgurka qabsadaa gabi ahaanba samayn wax walba iyo inuu yahay gudoomiyaha kulmiye midna wasiir gaahin oo halka ka hadlay wuxuu sheegay in shirkan looga hadlayay siyaasadda dalka tan xisbiga iyo arrimaha nabadgelyo ee Soomaaliland wuxuu sheegay inuu sii socon doono kulankani laguna sii lafa guri doono hawlaha xisbiga kulmiye intaa waranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegne waa maxamed aadan dirirtan iyo kulantii dambe nabadgelyo iyo nooli kulantee